وزير كحجينك وزارة ورفافينتا دولدة فدرالك الصومالية عبد الله علاد روبله يقاسمها وكالة وراركا الصومالية دي صنع عبد الرحمن يوسف العدالة ياكاقب قلي دول لحرير تيهر قلنتا حركة صحافة دول وقبته مقالة نيروبيا دالكا كينيا دود دوايسوق من قابسي حرونتا وده هذا الكي ورباهنتا سي ام دي يا وحا كقيب قلي ورياشا قرب جوكتا يكون نيروبي يقو سؤالك ويدينا وزير كحجينك يقاسمها العدالة عبد الله محمد حسين تاجرو وحقياها حرونتا وده هذا الكي ورباهنتا سي ام دي ايا شغين دودنا يقو تلقلين ان مدحدة وزارة ورفافينتا وحلق ويديو حركي صحافة دي دوان لانسحيي waxaan u baahanahay galabta inaan falanqeyno barnaamijka qiimaha leh ee annaga noqonayo qasatan hadii dawladda ay ansixisay heerkii saxaafadda waxaan loo baahanahay sidii loo hagaajin lahaa inay dhammaan ka wada shaqeeyaan wariyaha Soomaaliyeed iyo waliba dawladda Soomaaliya wariyaha ka qayb galay barnaamijkan ayaa su'aalo badan oo mugdi uga jiray weydiiyay wasiirka yaagasimaha iyagoo wariyaha qaarna ay soo gudbiyeen fikirka ay ka qabaan heerka saxaafadda wariyaha qurbjoogta Soomaaliyeed waxay ku dhaqan yihiin dalka Kenya duruufo badan way soo mareen haata qaarkood dib u dejin bay heleen qaar waa u dhamaan rabaa qaar kale badanna way joogaan qaarkood waddanka dib bay u soo noqdeen marka xeerkan waxaan u daa marka inuu anaga la sameynayo وزير كحيانك وزارة ورفافينتا عبد الله علاد روبلة إيا قاسمها وكالة دورارك صنع عبد الرحمن يوسف العدالة يا أوجد جوابي سؤالية ويديان صحفيينتا وحينا شرحين مهمة دو حركنو اللي هاي صحافة دا الصومالي دا وحامونين كا هادا وزارة ورشاينا يسو إذن كان لدي كرونا مسكحة كويس واحد هاي هورت إن صحافة كستا وبرتو حيركان waxuu ku dhiray iyo waxa uu ka weynay waxa uu ku weynay mararka qaar kood waxaad ma daadoon dhaxir marna waxa ku saaraysan tahay aqaab aqaabtu waxa ka baran hadal xeer kana xarso uu ku gasho haddii ay dhowr iyo soddon qodob wax ka badan qolkii 80 aqaab kama hadla kaliya ciqaab kaliya ma lahan waxa u badan faa'iidada ay ka helayaan saxaafadda Soomaaliyeed iyo annagan ku dheena oo aan dhib ku qabnay saxafiya la xiray maxaa loo xiray iyo maxaa wasaaradda ugu daba tagay waayse maxaa u soo deen waayse marka problem badan aan ku qabnay hay'adihii amniga waxaan wax sharci ah oo meel ku qoran oo aan dhihi karno war waxaana meel ku qoran saxafiga qodobkaasi qodobkaas aadan ku haysan karin qodobkaasi qodobkaas aan ku haysan kartaa aan dhihi karnaa aan ku difaaci karin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhawaan saxiixay xeerka saxaafadda kadib markii ay soo ansixiyeen golaha wasiirada iyo baarlamaanka Soomaaliya Ibrahim Gedo Cawaale Universal TV Nairobi